Somali udida naftina udida waata hay amaan asxaabteeda meel walba joogta waxaan leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hooyadii fanka soomaaliyeed fanaanad aad noogu qaaliya maama maryan mursal ciise botan is gonna be here tomorrow riyadu allah ugu dhaliraado saacaddu markay tahay afarta iyo barka waxaan nasiib u yeelateen kulligeen inaan isugu wada nimaadno airportka si aan u soo dhaweyno si qurux badan ugu soo dhaweyno hooyaday hooyadiin hooyadii fanka soomaaliyeed anigana I will be there insha allah a lot of people will be there dad badanoo celebrity halkaas ugu imanaya terminal 1 MSP Airport, Minneapolis St. Paul Airport. I'll see you there. And we're all gonna have fun. And Mama Maria Mursal will love it, inshallah ta'ala. So do hoyo. Ilahi nabadha nabukha keno. Adam Minneapolis cannot wait to see you on November 14th. Love you guys.